barasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi walaale ayaa yaasaaka kormeer ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi walaaleeye ugu kurgelayay hannaanka u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Wasaaradaha uu barasabku booqday ayaa kala ahaa wasaaradda waxbarashada, tamaaliyadda iyo ta ganacsiga. Ugu horreyna waxaa halkaasi gudoomiye warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn gudoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ugu soo gacmo furanka ugu soo dhoweynaynaa. Waana arrin runtii aada loogu baahan yahay. Marba waxa aanu hayno iyo halka ay wax nala marayaan in kormeer sidan oo kale aana loogu yimaado, aad baan marka hore u soo dhoweynaynaa, kaagana mahad celinaynaa. Waxaa kaloo gobolka ka socda gudoomiye 12 iskuul ama 12 galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahoodu uu gabagaba yahay oo imika meel wanaagsan marayo. Waxaa kaloo iyaduna gudoomiye aan runtii sanadkan noo qorshaysan inaan kor u qaadno tayada waxbarashada oo halkii ay joogtay aan kor uga qaadno. Gudoomiye, waxaan kusoo dhoweynayaa wasaaradda horumarinta maaliyadda. Xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno, runtii sirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 11 bishan Ox waxaa shahaadooyin iyo bilasar lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo hadday ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolka uu ka galay tobka uu ka galay ayaa keentay. Taasna keentay xagga dhaqaaleena uu fiican yahay, amnigeena uu fiican yahay. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyay kormeerkiisa uu ku tagay qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kormeerkaas oo hakadis ama warmaqabto sidaan kusoo aragnay wasaaraddii horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada, sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ee wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo umadda u hayaan. Waan idinka mahadnaqayaa runtii annagoo warmaqabtay idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaan aanan idinku iman ayaa shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan halkan runtii fariin muhiima uga diro maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Marka hore runtii waan uga mahadnaqaynaa in maaragtay ay dabaqeen siyaasaddii xukuumadda ee ahayd in iskuullada ay wada furmaan one time, maadaama de iskuullada ay furmeen 13 bisha dee si rasmiyana looma bilaabay ilaa 20 bisha inta la diyaar garoobayey. Halkaa waxaad moodaa in xoogaa cabashi ay mujtamaci kasoo noqonayaan oo laleeyahay maaragtay iskuulladii waxaa lalaga doonayaa bareefadka bisha August. Marka waxaa laga yaabaa qofkii waa ku culays in 2 bilood oo isgaadhay oo August na laga rabo September rekowdeeda laga rabo inay waalidiinta iyo dadka ay culays ku tahay. Markaano fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ka codsanayaa inay arrintaa hoos ay u eegaan oo maaragtay si ay ku jirto la xijeclo muwaadinimo tulaale uu ku jiro inay arrintaa bisha August ay maaragtay u dabaqaan oo waxa weeyaan xal wanaagsan oo qabow oo aan dee waalidiinta iyo dadkan culaysku ahayn ay maaragtay ka gaadhaan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.